madaxweynaha dowladda hir shabeelle maxamed cabdi waare oo ku sugan beled weyne ayaa ka hadlay xaaladda fatahaad webiga shabeelle ee sii kordhaysa waxaana madaxweynuhu sheegay in xalka ka hortagista fatahaadaha ka dhacay hir shabeelle ay tahay oo keliya ah in wadahadallo lala galo maamulka webiga shabeelle oo asal ahaan ka imaada dalka etoobiya waxaana dhinaca kale madaxweynuhu codsaday in la gargaaro shacabka dhibaatada ay taabatay waxaan leenahay wixii ilaahay keeno alxamdulilaah laakiin meeshaas dhib xooglaha ka dhacay hadda annaga waxaa noo yaal howl aada u weyn waa sanadkii labaad oo ay soo noqotay fatahaadan intaan la eg fatahaadda soo noqotay xajmiga ay la eg tahay waa fatahaadihii lagu qiyaasi jiray 50 sanaba mar aniga sidaad ogsoontihiin wasaaradda beerahan ahaa jiray aadaan ula socdaa fatahaadaha iyo arrimaheeda fatahaadahan oo kaleeto 50 sano mar ayaa lagu qiyaasaa inay 2 sano isku xigta ay soo noqoto marka caadi maaha sidaas daraaddeed arrintaas talay u baahan tahay fagaarooyin badan waa ka jeedinay ay ugu dambeysay kulankii s b f ka hadda xamar ka dhacay in maamulka webiga soomaaliya markuu soo galo iyo intuu etoobiya naga xigtaba ha ahaatee in laga wada tashado maamulka webiga ayaa saldhig u ah in wax laga qabto fatahaadda webiga shabeelle arrintaas runtii waa arrinta saldhigga u ah in laga gaaro xal waara fatahaadaha soo noqnoqday hawsha hadda noo taal waa 3 weji wejiga hadda aan ku jirno oo wejiga ugu xanuun badana waa gurmadka waa dadka go-doonka waa dadka muxuu ahaa lala yahay waa dadka muxuu ahaa meel ay ku sugan yihiin aan la ogeyn la soo baadi goobo la soo bixiyo la soo saaro runtii welwel fara badan ayaa waxuu nooga jiraa in magaalada dad fara badan ay go-doon ku yihiin arrintaas marka waxay u baahan tahay gurmad weyn xagga doomanka iyo xagga diyaaradaha runtii waxaan aad mahad u celinaynaa ciidamada walaalaheenu amisom iyo united nationka oo ilaa iyo mataqaanaa usbuucan oo dhan gurmadka nagula jiray wax alla waxay awood leeyihiin ha ahaadaano diyaarado iyo ha ahaadaano baabuur iyo ha ahaadaano ciidan iyo ha ahaadaano dad si gaara u tababaran oo dabaasha gurmadka nagula jiray aadaan uga mahad celinaya wejigaas marka hadda aan ku jirnaa waa weji xanuun badan biidni illaahi tacaalaana waa wixii ilaahay qadarin waa dhici doonaan waana dadaalaynaa insha allah wejiga ku-xiga waa wejiga samafalka oo dadka dhibaataysan baahiyahooda bini-aadanimo biyaha ugu horeeya fayadhowrka cuntada hooyga daawada wejigaas runtii oo aan mataqaanaa sidii guddoomiyuhu u sheegay aan weli aada u bilaaban waxaan u baaqayaa dhammaan deeqbixiyaasha dowladda federaalka ganacsatada dadka qurba joogta gaar ahaan kuwa ka soo jeeda hir shabeelle inay dadkii muxuu ahay dhibaatadu ay gaartay hadalka madaxweyne maxamed cabdi waare ayaa imaanaya xili kumanaan qoys ay ku barakacsan yihiin gudaha hir shabeelle waxaana xusid mudan in 2 mar oo sii horreysay uu sheegay madaxweynaha in dowladda soomaaliya iyo etoobiya ay iska arkaan arrinta biyaha webiga shabeelle maxamuud cadsiyane jawhar